wargardow soo dhacay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kooxda Barcelona ay jawaab ka heshay maamulka La Liga, kaas oo ku aadanaa in ay la soo wareegi karaan beddelka Dembele. Kooxda Barcelona ayaa ogolaansho loo siiyay inay la soo saxdaan beddelka Cusman Dembele, kaas oo dhaawac muddo dheer ah kaga maqnaanaya naadiga, waxaana ay warkaasi farxad ay ka heleen maamulka La Liga. Dembele, kaas oo dhaawac muruqa ah ku soo noqnoqday, ayaa hadda garoomada lix bilood kaga maqnaanaya qaliil lagu sameeyey bowdada midig. Xeerka La Liga ayaa dhigaya in ciyaaryahanada haddii ugu yaraan muddo shan bilood ah dhaawac laga maqnaado ay kooxdu weydiisan karto maamulka in ogolaansho loo siiyo in ay la soo saxato beddelka weeraryahankaasi xitaa haddii uu xidhan yahay suuqa kala iibsiga xidigaha, laakiin keliya waxa uu kooxda u ciyaari karaa horyaalka La Ligaha. Dhowr weeraryahan oo kala duwan ayaa kooxda Barcelona lala xiriirinaya haatan, laakiin keliya waxa ay go'aan san doonaan midka ay la soo saxanayaan oo ay ku buuxinayaan booska uu ka maqan yahay Cusman Dembele.